كان قط كسمايان وعاصمة دي سدحادة سوماليا حلقي Central Government of Somalia. ما رأيها دكدة كسمايو أحمد حاجة آدن وهذه الكيسة سيوة تأيها الشيغي إن دكدة كسمايو أي معانتي أوصن شقتقان إن كبادن أفر كونو شقالاه كواسو إسكو جراء شقالاه دكدة حوكستو يدر والله شقالاه إي مركي الاسكودر مرغمالكا درايبركا كل مركي الاسكودر أدو أفر كون سدحكون وأوصل شقتك تصبحي. سد أفركم وين ورجس كريسين هين بوا أي دي كار نمبر كادو حمرة أفركم يسديت أفركم يسديت تاسرة دكتة شقالة على الوصول كله. محين أبدين هين حوكسته حمالجة وحياك حجة قلود الجديد ككش قيسته أو كارك الوصول قشة روح عن كار لهين مسوق لكرو. أنت شقالها أو أيوة أسكتر كوبين هين هو بقول يو لحد يسديت روح شقالها كشقية. إن كسو دولتي حسي ماشي أقرب بحدي إيسن دولت دكدو إيسن هني واحدة يعتيرها. مت كم إذا هذا اللي يرد أصلا شقتك تصبح ولي بدك كده مجالد كسمايو أي شيء جاي إنه قاعد وفر حسيني هاي إنه صبح ولي بأصلا شقتك دك كده. أنت دك كده أنا كسمايو وأكفر حسن لها وهذا مركب كان ومراكب تحولها قادو دك كده كسمايو أنا كم حالا أنا دك كده كسمايو وأرجع كل شيء وبربارة كل شيء وكري. وأكو فرحت أنها دكدك تماي حولها مراكب تحولها قاد حولها بالولو فري حدا سدح مالن باك سدح مر باكرني مركز سدح حد ومركز الله مال حوله باكر دوبني ما شاء الله أنا كواكو فرحت أنها أديات دولة سومالية جمهورية سومالية وسلامنا كل قدمان تنا برحبينها أحمد محمد ملوي إسلام وسلامنا سلوك على أنا كواكو فرحت أنها ما دام دكدة قنعت في على الولو هذا مراكب تحولها قد أدي أدب وفرح سنها واركش غيسنا هنا ما شاء الله دكدة أدي أد سقب واركش عطو ما رأيها أي أقودن بين شيء إن ما أمرك جب لا أنا يوضان خرشوا إن لقوه رمرين يدكدة مجال ذاك اسمايو عبد الرحيم حسين عائلة وصومالي كابل مجال ذاك اسمايو دوميا حسبي أقول مي يبدو هو جاي من أيوة أيام أنت وحاي بقدين هم مجال ذا وجالم وريا يجا سكرية نوح إبراهيم أي وربحين تاسين وصدري gudoomiyaha xisbiga muhaafadka ee kulmiye aan musharaxa u taagan jagada madaxweynenimo ee xisbigaasi kulmiye jaahid muuse biixi abdi iyo wafdi uu hoggaaminayo ay weheliyaan xubno ka mid ah golaha wasiirada Soomaaliland ayaa maanta buuqasho ku yimiday magaalada Togwa Jaale oo uu ka dilacay xanuunka shuban biyood gudoomiyaha xisbiga kulmiye musharax muuse biixi abdi iyo wafdiga uu hoggaaminayo oo isbitaalka degmada Togwa Jaale ku buuqday dadka uu soo ritay xanuunka shuban biyoodku ee halkaasii lagu dabiibayo ayaa waxa halka si ku soo dhaweeyay isla markaasina warbixin ka siiyay xaaladda isbitaalka agaasimaha isbitaalka degmada Togwa Jaale Dr. Umar Abdi Guuleed gudoomiyaha degmada Wajaale Haashim Maxamuud Abdi iyo sidoo kale bara saabka gobolka Gabeel Xamse Maxamed Abdi aan wada hadalay gacan ballaaran bayna ka geysteen xaaladda emergency-ga ah ee lagu jiro aad baan ugu mahadnaqayna waxay ina tusinaysaa in ay jirto xuduud aanu ku tiirsanahay isbitaal ahaan iyo dad dareenkoogu noo damqarayo bukaanka halkan joogana naruuray u tahay anagana farxad bay noo tahay way aniga iyo shaqaalahaygaba waa waxna dheeri garinaya baaqa aanu shalay sameynay sida dhaqsaalad ugu soo jawaabteen aad iyo aad baan iska mahadnaqayna iyo ballanqaadyada cusub ee aad noo samayseen in baahiyaha ka jira isbitaalkani degmada oo Jaale inaad wax ka qabataan labada arrimood oo nagu islaana waxay ahaan leedka iyo xiligooyinka lagu taagayo dadka si ayna dadku inta u fuuqbaxin hawlbaro si badin maayo aad iyo aad baan idinkaga mahadnaqaynaa sida dhaqsaaleed aad noogu soo jaale waa checkpoint waxaan aad iyo aad reer Soomaaliland ugu muujinayaa inay ahayd meeshii ugu soo horreeyay Soomaaliland shubabiyoodka ilaa iyo haddana waxaad arkaysaan inaan uga jaale soo dhaafin oo gobolka NTC kale laga xakameeyey intaasi kadib waxaa hadalka iska daba qaatay wasiirka wasaaradda caafimaadka Soomaaliland Dr. Saleeban Ciise Axmed Hagle Tuusiye iyo sidoo kale gudoomiyaha xisbiga muxaafadka ee kulmiye musharax Muuse Biixi Cabdi waxaan joognaa cusbitaalka Wajaale oo muddo laba usbuuc ah uu ka jiray shuban biyood sanad laba socotaan ama imika barasaab ku sheegayna Wajaale waxay ahayd meeshii uu ka bilaabmay xanuunka noocani bishii labaad baanu gabagabaynay dagaalkana kula jiray imika ilaa sidii laatinkii bishii hore oo ahmadi laba wiiga ayaa haddana sanqari ka baxday oo shuban biyoodkaasi soo noqday dagaal weyn baa la galay ilaa 133 qof baa soo galay
بقول يصدق يصدق كاقف وحل دوي بقول يو لبقف كوبي صدقنا ويكتشر عن واحد ماشينا مدرعين الحمد لله وحنا ما هاد علينا يا شغالها عسبيتالكا أو هريرة دكتور عمر قرشه ولا وحوي إن سيدي مركورمان وجوجل سنة وجوجل سنة الله ترتره شو أنبيوتك وحنا نعمار تكنتي إن جانا تكتي ودن كورن كتشر حالا دوودن که شما بیاد کوچه هایی میکند بو فی عیهای برای لب کنیشان بقول دلار اولویت سوچی دی یلا ارکا اسپتال که یلا باعثن کن اولویت هر گلای این لغو گناهیه شغله اسپتال که کدومی و کم هد عین نه وار کد عین نه ایله کوچولی وزیر کمالیه ده و رنتی یه دن حال کم آدیا دوگا قیب قدرتی هرمرین سعی دیگه داشت مات و آد نوگان شقیسه، اسپتال دل کردم، وحی ود داو نیروی سوگاریس، این کوفلان، و حمله قاضی نیشالله سر قرص ها بدن لی، این داو اوکی آنها دیال کردیگو، آدی آد حمله نیا دختر عمر، عمر به حنتی سی اکم وقتی آقای یدال بود، یه دختر شقیه نیم قبلا کردند، مگر اون قشک دروی بکرده، سهار دوارش کی بکرده، تا این آقای آدی دکان که وحوي قف كمرح فوق كله، لازم كأي ركاب شو ذا، وأنا نختار كورا صم عرّاد، أنا يو فرها القريب، وسيرة كذا ينوم ولا بده يركض معي، نمان هيا ده دور دورهم، إلى عسكري البوليس كأشغال ودرا قرايه، إلى أنا ككبو فينا قف كريد سوق لا ينوفاف، كلا بعض، بحي أنا غارو كان ما هو حزب بريه، تذكر كل مية تاجنا، حزب رغالك تاجنا، باق ما موفدنا، وروح حتى لو واحد، وكمان واحد لقتنا، حد بوحي تاجنا كنا وصلوا بنا ونسوق بنا. ما حال خطر داره وده كارنده قف فريبه وقايم قاضي كرا إنه حمك تشوشي واحد ويرينا دخاتير تو واحد نفران وبين راعي سكستواها هات وقشدني أي قدومي أحسب يقول كل مية يوفتي جوا كامل يا كتجين إسبتال كدقمة تقوى شاله أي قيب كا قرمة الله في دنا يا تدك وسوري تحنون كشبياتكو وحنا هالكاسي لجو قرسي كاسي كواسي أي وسارة مالية الصومالي لان كت يغضي اسبتال كدقمدة تقوى شارع سكري النوح إبراهيم صومالي كيبل تيفي مقالة تقوى شارع اسبهيسي غرا جو ايا شجر ايدو اي ماانتا كو غبتين مقالة نيروبي وحاي كاقا هلين ارماها ودن كصومالي وريها يقا جامع دبران ايا قوب جو كاها وربحين تانا انو قد ياريي شركة إيمان النيروبي كوكبتين إسبهاي سيقال لما قعب بحي رجسو علينة صوماليا وحاي كغاها لين حالة دا سياسة دا صوماليا يولي بقرشيال إيدتيين أولا حيري راسيد دالك الدبهيشيسين لوغا سمين لها تاس أو أي صوبان ديجين عبد عسيس تكر محمود أو كمي دا أساسياش الرجو أيا الله اللي ورياش إيدتك كسو قيب غالي كولانكا أنا قوحا نوغنها إلي صومالي دورة دي حكي جرتو وحا نوغنها إلي دورة قبل يديك جرو وانا اعتراف صنهاي وانا تاغير صنهاي وحنا ربنا إني قوليستان waxaa hadii guuleysan wayna anagu dhawaa khasaareyna dibna waxaan ugu noqonaynaa 92 laakiin mas'uuliyadna saaran waxay tahay ka muwaadin ahaan wax alla wixii kartii aqoon iyo xiriir aan leenahay iyo maal in hadaan diyaar u nahay inaan wadankaas u hibeeyno inaan hibeeyno oo isla socon dangaar hadii dangaar la socoto markaas ay tahay xalaal ma laakiin hadii san dangaar la socon qofka lagama celin karo arinta dib u heshiisiinta anaga methodology-ga aanu mari doono wuxuu noqon doonaa sida soo socda waxay ka bilaaban doontaa qabiilka qoyska gudhiisa dadba waxay aaminsan yihiin inay sayaan reer hebel iyo reer hebel horta reerkaas leeyahay waa wada jiraan ma wada jiraan su'aashu iyagu ma wada socdaan horta marka waa in laga bilaabaa qabiilka hoos ahaan in dib u heshiisiin loo sameeyo waxa la yiraahdaa intra reconciliation marka kadib hoos laga kaco kor la aado oo la tago qabaailkii waaweynaa iyo isaayo magacyada lahaa ee taqaaneen dib u heshiisiintooda markaa kadibna uu jiro heshiis guud oo waddanka uu leeyahay xataa kuwa aan ku jirin dagaalkii sokeeyay ama aan ka qayb gelin sidaas way sida nidaamka ah oo ay ku jirto daacadnimada haddii la rabo in dib u heshiisiin la sameeyo maaha in boqol oday lasoo shiriyo oo gacmaha laisu geliyo oo la yidhahdeen waa heshiiseena dhaqaajiya taas dib u heshiisiin maaha kuwaasayna ahayn wixii horoo dhacay marka arrimahan intra reconciliation iyo inter reconciliation iyo dib u heshiisiinta guudba waxaa ka qayb qaadan doona guddiyada 60 maalmood soo socda la dhisi doono oo ka imaan doona waddanka dibaddiisa iyo kuwa gudihiisa jooga
oo qabaailka Soomaaliyeed ka kooban oo u tagi doona gobolada iyo degmooyinka oo la shiri doona kaaba qabiilada oo la shiri doona aqoonyahanka marka taas waxay ku tusaysaa qof alla qofkii aan haddii ku jirin gudiyadaas ama liiska iska waaye iyo san u qaadan in laga maarmay hawshu waa u imaanaysa ay hadalbanaado diyaar ha ahaado meeshiis hawshu oo soo socota markii uu kulanku soo dhamaaday ayaan dhowr su'aalood ka waydiiyay Cabdi Casiis Takar waxyaabaha muhiimka ah ee maanta ay u qabteen shirkan ujeedkooda iyo waxyaabaha xilligan ay ku soo aadiyeen isagoo su'aalahaasi ka jawaabay wuxuu yiri isbaheysiga rajo waxa weeye dad isxil qaamay oo wadaniina oo iska wax qabso ku shaqeeya oo raba inay shacabka dulman magacooda ku hadlaan oo midlan in intee shaqeynaysin rajo waxa la aasaasay 2015 bishii November ilaa waqtigaas ilaa maanta waxa shaqeynaya gobolada wadanka oo dhan oo joognaa marka dadka inta badan idigu eedeenaya inaad hadda wax soo kiciseen iyo taas u sheegisa maya rajo markii hore aasaasan xisbi siyaasi ah maaha marka labaadna wax shalay maanta ah maaha oo hol soo socoto si socon doonto insha Allah ujeedka maanta shirkiini aqabateen khudbadii dheerada jeedisay iyo talooyinkii badnaa ujeedka aad ka lahaydeen muxuu ahaa maxaa xilligan ugu saadsan waxa kala ma aheyn waxa weeye anaga waxaan jirta hawshaana waxaan sii sheegney laba bilood koor inaan gogol fidin doono marka waxa soo ururtay macluumaadkii ku saabnayd gogoshaas waxaan maanta soo bandhigayna marka technicality-gi iyo dariiqadii iyo wadiiqadii aan u mari lahayn iyo waxyaabaha aan go'aansanay aan rabnaa inaan shacabkeena la wadaagno maxay yeelay inaan iska shaqeyno kaliya ma waa inaan wixii aan aragnay ama aan la kulanay ama aan soo qabanay dadka taageerayaasha isbaheysiga rajaa ee shacabka inta kale aan ogeysiin marka ogeysiin kaliya ahayd marka shaqadaasi dib u heshiisii weyn dalka laga qabanayo way bilaabaneysaa dhawaan insha Allah wadanka oo dhan qof walba waa furantahay loo mana ka hari doon insha Allah isbaheysiga rajo ay ku mideysan yihiin aqoonyahanno waxa la aasaasay 2015 waxaana ay sheegeen inay isu taageen sidii Soomaaliya rajada loogu soo celin lahaa gurbajowta ka soo jeeda deegaanada Puntland ee